siyaayaha wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in la garabsiiyo dhallinyarada Soomaaliyeed si ay ugu qayb qaataan horumarka sida siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo arrimo kale, sida ay shaacisay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan soo dhaweynayaa dadaalada lagu caawinayo dhallinyarada si ay ugu guntadaan waajibka saaran horumarinta dalkooda iyo dadkooda. Wasaaraddu waxay hore u samaysay, sida aad ka warqabtaan, siyaasadda dhallinyarada ee Soomaaliyeed oo laga ansixiyay golaha wasiirada markii ugu horreysay uu dalkan yeesho siyaasad waxqabashada baahida dhallinyarada Soomaaliyeed. Siyaasaddaas waxay hadda maraysaa heer fulineed, waxaana rajaynaynaa in dhallinyarada ay ka faa'iideysan doonaan marka ay si qoto dheer loo dhexgalo fulinta siyaasadda qaran. Waa lama huraan in dhallinyaradu ay qayb mug leh ka qaadanayaan horumarka bulshada, horumarka dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, dhisidda nabadda, amniga dalka. Si taasi loo gaaro, waxaan ugu baaqayaa hay-adaha daneeya arrimaha dhallinyarada in lagu garab galo sidii loo garab istaagi lahaa dhallinyarada inay gaaraan yoolka qiimaha badan oo ay ugu fadhiyaan bulshadeena. Wasiir Khadiijo ayaa hadalkan ka sheegtay munaasabad lagu xusaayay maalinta dhallinyarada ah ee 12 Agoosto oo la asteeyay sanadkii 2012. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Saykal, Raadiyaha iyo Telefishka City, magaalada Muqdisho.